هناك بان كيمي وان نبضونا إلى هاي ماشا ركبو دليو وضياشي عن كايمي سوى ناكسن ومجي ميسان لبي نبدي قبلك وحرين تتكين ودتشين قلبي قوضنا وصمين أديرو ورطا وحقوري متشران دل لكن قواردة رفتي ويتشران سل لكن للنقيي واللقو النقيي قبلكي ان مركان الله كصوب حنين قواري كمي بحين بقى wax gaari oo ka baxay ma jirnaa dargacaliye qof uun dan adag ka soo saartay mooyay waa hagaag daawadayaal waxa hadda xarunta telefishinka CBA ay kula sugan Sultan Maxamed Sultan Cabdiraxmaan soo dhawma kaga Sultan aad iyo aad baraadir u dhawahay maanta halka waxaan idigu soo booqday oo aan idigu imi gobolkii bari sanaag baan ka imi waan nabdoonaa ilaahay meesha rigbu dhaliyeeyo odayaashii aan kaga imi si wanaagsan oo mugyo miisaan labay nabadii gobolka u xireen dadkiina u dajiyeen qalbigoodana u sameen oo samaha qalbigooda ugu nageeyeen marka halkan maanta aad waxaan ka hambalyeynayaa odayaashii nabadda u xarka xidhay dhexda u xidhay shanta habeen aan ka seexan ee u soo jeeday oo 12 aan oranayo ماير اسماعيل حاج نور فارح او ضيق قبل كا وقونا داعدا وين قبل كسناك يو سلطان سعيد سلطان عبد القادر سلطان سعيد سلطان عبد القادر او سلطان كي بيالها دارود اما سلطان كي ورسنجلي ان وحن خلوهم بليين يا تشيف عاقل حسن قدني وحن هم بليين يا محمد عبد المالك وحن هم بليين يا علي باشي ما دام وإلا بدي الدنا أي قاتين نبت جليدي وأرجع عن غير نتريي قرنا أي حاجة جديدة رح لحادين تا آدي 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 بنا دروهم بليين يا إن واحد بعطاء هو كلو كتشرين ومتشرين سوين ومك يمي سان لي أي جديدة كر حتشنا وقطك تاي وأنا شو تكيس قط عفني آدي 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 بنا در بقول كيو بقول وحن كنية سامحي إن نبدا سيسيو وارتو أين تشيري دونتو إلهي نوحا كرر تشيني وكبر يا إن إلهي نبدا نبدا وارتا إلهي كي يلو إن آدي آد نادر واللو قونك سنة قبل كي وحدي بها توقع لنا كما يدعون فرن إيه وام حاسول دان فرن تا أدري سيد إيه دادك كل أقن قبل كسنة قدر فرن تا أن أدري يا وحوي waxaan leeyahay dadka gobolka Sanaago dhan ku nool dad ehela oo qaraaba weeyaan waa dad aan kala maarmin nin aan la dhalin ma jiro cidda doonaba ka soo jeedo 12ka beelood ee gobolka Sanaag dega nin aan nin la dhalin ma jiro waa dad iyagu aad isugu xidhan aad isugu milan waana dad ehela ma aha sida imika Hargeysa oo kale dadku cid waliba ay isugu timaado oo meel la wada degan yahay ay tahay ummado dhan isugu timi ergaabu waa in isdhashay oo is ah ergaabu waa qoys qoyskuna ma kala maarmo ilaahay waxaan idiga rajaynayaa nabadda ina adkaysaan oo nabadgelyada ku waartaan oo dadka kaariyayaasha ah iyo dadka shirkadaha haysta ee dadka doonaya inay barakiciyaan ee riwaayada kula jirayna bara saafki iyo taliyihii gobolka Sanaag ayaa iyagana dhexda kuwa u xidhay oo nabadgelyada markii horena si xoog ah ugu xidhay oo ka joojiyay waxaan leeyahay dadka war ku nagaada gobolkiina oo gobolkiina jooga sidaa isku ogaada weeyahay waad la socotay Sultan waxa jirtay dad iyagu ka guuray magaalada Eergaabo oo markaas iyagu ka baxay kuwaasi farinta u dirsay iyagana waxay tahay adeerow horta wax guuray ma jiraan dad laakiin gawaarida rartay way jiraan se laakiin la nageeyay oo lagu nageeyay gobolkii markaan anoo ka soo baxnayna gawaari kamay baxaynba wax gaari oo ka baxay ma jirnaa dargacaliye qof uun dan adag ka soo saartay mooyaane gobolka ciidaba kamay soo baxayn waana la adkeeyay amnigiisa saasay naadir ay ku nagaayeen kani waa premier wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga premier bank la soo degmaanta oo ku maare kuna hormari noloshaada dhaqaale premier wallet.